hay'adda tayadhowrka ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ku gubtay badeecado ay sheegeen in waqtigoodii isticmaalku la dhaafay. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray. Hay'adda tayadhowrka badeecooyinka Puntland ayaa duleedka magaalada Boosaaso ku gubtay shalay galab timir waqtigeedu ay dhacday, kuwaas oo lagu iibinayay mid ka mid ah bakhaarada magaalada Boosaaso si dadka ay u iibsadaan timirtaasi. Laakiin hay'adda tayadhowrka badeecooyinka Puntland oo dabagal ku haysa sidii looga fajignaan lahaa waxyaabaha dhacay isla markaana aan loogu sameyn dadka, ayaa magaalada Boosaaso ku gubay 2503 kartoon oo timir ah, waxaana mas-uuliyiinta tayadhowrka Puntland ay sheegeen in sidoo kale magaalada Boosaaso ay ka raadin doonaan wax walba oo waqtigeedu ay dhaafay si shacabka aan loogu sameyn. Hay'adda tayadhowrka Puntland ayaa xafiisyo kala duwan ku leh dekedda magaalada Boosaaso oo ay ka soo degaan badeecadaha iyo weliba elaboorka, waxaana inta badan ay feejignaan xoog leh ka muujiyaan sidii gudaha magaalada Boosaaso aan u soo gelin waxyaabaha dhacay si shacabka looga iibiyo. Waxaana marar badan dhacday in la gubo waxyaabo raashin ah waqtigoodu ay dhaaftay. Cabdicasiis Ciidid Xirsi, madaxa qaybta ganacsiga hay'adda Quality Control-ka, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada Puntland looga aasaasay hay'adani. Tani intii la aasaasay, dowladda Puntland ay Quality Control-ka ay magacowday, xeerkeedana la baasgareeyey, waxay hay'addu ku guuleysatay inay ka gubto waxyaabo badan gobollada Puntland oo dhan. Waad ogtihiin garow waxaan uga daba tagnay timir iyo alaab raashin lala baxsaday oo magaalaysa rabin loo geeyo Baldaweyne iyo magaalooyin fogfog si shacabku wax loogu dhibaateeyo. Taasina waxaanu ka gaarnay guul, waxaanu ku qabannay checkpointi, waxaanu ku gubnay magaalada Garowe. Haddana waa tii Boosaasanka Garowe ka hadlaya. Maantana waxaanu gubaynaa Boosaaso annagoo Garowe uga nimi alaabtaas magaalaysa, maadaama aanu khaabirsannahay tallaabo tallaabana ula soconno meel walba ay marayso in aanu gubno kana qabanno ummadda Soomaaliyeed magaalaysa iyo bulshadaba dhibaatada ay leedahay tayada ama badeecadaha xun ee u geysanaya dadka duunyo iyo dadba dhibaato u geysanaya. Maanta waa alxamdulillah rabbil caalamiin, dowladda Puntland oo u xilsaaran una adeegaysa bulshadeeda gaar ahaan shacabka ee Puntland. Sidaad ku aragtaan in certificate-kanba waa timir dhacday 2018 bishii Abriil. Haddii ka bacdi markii baaris lagu sameeyey oo laabka la geeyey, waxaa laga helay fangayguna waa dhasiis, kaasuna wuxuu sababaa in dadku ay muxuu ahaay ka qaadaan in ku dhacaan cudurka la yiraahdo kansar. Salaad Aadan Maxamed, agaasimaha guud ee hay'adda tayadhowrka Puntland, ayaa timirta maanta ay gubeen waxa uu sheegay in la qorsheynayo in shacabka Boosaaso la siiyo si ay ugu afraan bisha barakeysan ee Rabadaan, wuxuuna digniin u diray ganacsatada wax keena gudaha magaalada Boosaaso. Timirtaanu waxay dhan tahay 2503 kartoon ayay dhan tahay. Ilaahay mahadiis, waxaa soo dhow xilligii soonka ayaa soo dhow, annagoo ku daba joogna bakhaarada Eitiil ayaanu soo qabannay, gawaarid baan ku soo qabannay. Sidaa nihiisiin ku arkayseen, tallaabadii ku habboonayd waa ka qaadnayaan 2500 iyo waxay dhan tahay 35 kartoon. Gawaaragtaan inihiina lagu gubay, hortiina ayaa lagu gubay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin. Mar ogolaanayno shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba inay u gudubto ma ogolaan doono insha allahu tacala. Anaga ayaa gobol u furina ganacsatada, waxaan uga digaynaa inaynan keenin wax aan dadkan u suubanayn, inaynan keenin. Waa uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, ciddii ku tillaabsata oo keenta wax maaragtaan tayo lahayn ama wax dhacay, waxaanu la tiigsan doonaa sharciga ayaan la tiigsan doonaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Maxamed, sida uu sheegay, sharciga ayaanu la tiigsan doonaa, ciddii ku tallaabsata wax sharci darra ah. Sidaa waa inaa ula socotaaniin. Yuusuf Maxamuud, SBC Boosaaso.